kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka geediga nolosha oo isbuucan marti uu inooga yahay axmed maxamed nuur oo nolosha waaye badan ka soo maray axmed ku soo dhawo barnaamijka geediga nolosha ee warbaahinta city waa ku dhawahay wadaalkii raga xasan cumar waana kaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad barnaamijkan aad ugu marti qaaday axmed xagga geediga nolosha aad kasoo bilowday raga su-aashaasi waa su-aal markaasi adag mana sahlana in markaasi halka geediga nolosha laga soo bilaabay in wax laska weydiiyo marka meel fog ayaan kasoo bilaabay raagi welina hamigaygu fari kama qodna weli geediga ayaan kusii jiraa marka ilaahay qadaro ayaana markaasi aan hamigayga guur ka gaari doonaa insha allah meesha fog aad ka hadlaysid maxay tahay igu celinaaga meesha fog aad ka hadlaysid nobiyane si dhegaystayaalshayda iyo annagaba aan wax ugu fahno raaga marka hore waxaa kasoo bilaabay barashada qur-aan kariimka kasoo bilaabay aniga dugsi qur-aan maana kasoo baran qur-aan kariimka guriga markaasi aan ku dhashay kuna barbaaray gurigaas ayaa markaasi aabe ayaa intuusan magaalada uusan u bixin subax hore ayuu qur-aankii dhigi jiray marka sidaas ayaan marka saddex mar ayaan ku dhameeyey qur-aan kariimka guriga markaasi aan ku dhashay waxaana macalin ii ahaa aniga keligay aabahay sheekh maxamed nuur khayr allah siiyey marka waxay ilaahay ii suurto geliyey inaan qur-aanka ku barto guriga aan ku dhashay hay ma fududo inaad gurigii aad ku dhalatay aabahaaga qur-aan aad casharo aad ka qaadatid bal ka waran caruurtii kale oo kula joogtay xilliga waa maadsanta raagi caruurtii kalena intii qur-aan baran kartay iyagana waa loo bilaabay laakiin sida aan aniga ugu guulaystay barashada qur-aan kariimka ayaga ugu guulaysan aniga waa ka dadaal badnaa waana ka fahmi badnaa marka sidaas ayaan aniga ku guulaystay oo ilaahay ii suurto geliyey in gurigii markaasi aan ku dhashay kuna soo koray wax walibana aan ka helaayo dhinaca nolosha inaan qur-aanka aan ku barto iyadoo markaasi aan macalin uusan isoo garaacin oo kutaab ama ardayda kale dugsi qur-aanka wax ka barta ayagoo aysan isoo dilin oo dhibaato aysan isoo gaarin ilaahay wuxuu ii suurtageliyey sariirta aan jiifanay agteeda inaan qur-aanka markaasi aan ku barto cajiib runtii waa arrin cajiib ah xageed xageed ku dhalatay xageedse kusoo barbaartay walaalkii waa maadsantahay waxaan ku dhashay magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya 1987 ayadaana kusoo barbaaray hay goormaad timid magaalada jowhar qaabkii kale nolosha aad ula falgashay in noocay ahayd intaa aan taasoo kaga jaabi doonaa laakiin intaanan soo gaarin magaalada jowhar ka hor waxaa soo maray nolol markaasi noocyo kala duwan marba meel macnaha ay soo maraysay markaasi nolosheyda marxalado kala duwan ayaa markaasi aan soo maray raaga markii aan qur-aanka aan dhameeyey oo qur-aanka aan si wanaagsan aa u bartay shaqo markaasi ma aanan haynin oo dhaqaalo yari markaas waan dareemayey markaas si aan dhaqaalo ah u raadiyo waxaa markaasi aan helay gaaridameer oo markaasi aan ku shaqeeyo gaardameerkii markaasi in muddo aan ku shaqeynayay marka anigoo gaardameerkiina ku shaqeynaya oo dadka markaasi biyo u shubayo oo biyo dhaaminayo ayaa haddana markaasi iskuul ayaan dhiganaya gilina gaardameerka ku shaqeynayay dadka kaleeto gaardameerka ku shaqeeyay oo aniga lamidka ahaana iyagu waxma aysan baranayn intooda badan warna kama aysan haynin inaan markaasi gilina aan dameerka wado gilina aan markaasi aan wax barto waayahay ma fududo inaad gelin wax barato gelinna aad shaqayso yaa kugu dhaliyey maxaase kugu dhaliyey inaad xilligaas wax barato waxaan ogaa raagi in gaaridameer lagu shaqeeyo inaysan mustaqbal ahayn laakiin danta ayaa u kaliftay inaan gaaridameerka markaasi aan ku shaqeeyo sidaan gaaridameerka ugu shaqeynayay oo waxbarashada aan u sii waday aan markii dambe waxaan la wareegay kontaroolkii markaasi ceelka maamulkii ceelka markaasi aan biyaha aan ka dhaami jiray oo gaaridameerka biyaha aan uga qaadi jiray markii dambe gaaridameer waa ka wareegay waxaan u wareegay inaan markaasi nimankii gaaridameerada ku shaqeynayay inaan aniga biyaha markaasi aan ka iibiyo
oo aan xeelka markaasi aan fariisto gaari dameer markaa halkaas ay ugu dambeysay marka in muddo ay markaasi xeelkii aan ka shaqeynayay oo waxaan noqday markaasi nimankii lamid ahaa ee gaari dameer ku shaqeynayay mid markaasi biyaha u qeybiya oo markaasi maamulay oo lacag dhaqaalaha ka aruuriyaa noqday gaari dameer sidaas aa u gudbay haye waan gartay sanadda ee sanadkaas waa adiga 2004 meelahaas ahayd haye kadib maxaa dhacay kadib ceelkii aan ka shaqeynayay ayaa markaasi cillado badan ayaa ku yimid matoorkiisii ceelka ceel riigu ahaa waxa uuna ku yaalay xaafadda argentiina ee degmada kaaraan ee gobolka baraadir marka ceelku cillado badan ayaa ku yimid dadka iska lahaa marka waa u suurtageli weysay inay maalgeliyaan oo matoorro fiican iyo bam fiican in markaasi ceelka loo keeno marka cilladiisi markay bateen waxaa dhacday in ceelkii markaasi laiska xiro anna shaqadii aan ceelka ka hayay inaan halkaas markaasi aan ku waayo maadaama meeshii laga shaqeynayaba cillad weyn ay ku timid aysan ka soo kabsan karin kadib raaga adigoo maasan kadib waxaan ku biiray masaajid markaasi xaafadda ku yaalla jaamacadii joogtay marka masaajidka cilmi markaasi culumta diinta wixii aan ka baran kara ayaa markaasi aan ka bartay masaajidkaasmasaajidku ahaa masaajidku wuxuu ku yaallay isagana degmada kaaraan uu ku yaallay xaafad ka tirsan oo la yidhaha xaafadda faanole oo markaasi xaafadda argentiin darisla'a marka masaajidka waxaa la yidhaahdaa masjidka sheekh ibraahim jarere marka waxaan masaajidkaasi aan ka waxaan noqday muadinka masaajidka waxaan markaasi aan ka aadaabaya masaajidkaasi in ka badan 10 sannadood marka masaajidkan joogi jiray marka sidaa muadin u ahaa markii dambena waxaa ii suurto gashay inaan masaajidka aan ka noqdo khadiib haddana raaga midda layaab kale waxay ahayd waa maadaama nin gaaban aan ahay minbarka si fiican ugu soo muuqan karin marka khudbada dadka aan u jeedinayo waana dhalinyaraa waana gaabanahay alxamdulilah waa sida ilaahay ii abuuray waana ku qanacsanahay marka waxyaaba ayaa la isku kii kor saari jiray si aan meesha uga soo muuqdo dadka khudbada u jeedinaya ay arkaan marka salyaal ama la iskor saaro oo katiifado aan dusha ugu istaago aan halkaas khudbada ka jeedi jiray marka waxay ahayd marxalad aad iyo aad cajiib u ah taas haye goormaa kasoo wareegtay marka muqdisho muqdisho 10 sano ka waraa kasoo wareegay waxaan usoo wareegay magaalada jowhar gobolka shabeellaha dhexe anigoo markaasi xoogaa dhowr luqadood iyo maadooyin badan kusoo qaatay magaalada muqdisho kadib dugsi la yidhaahdo oo hadda markaasi aan ka shaqeyn magaalada jowhar oo lagu magacaabi jiray jowhar adult student secondary school dugsi sare oo dadka waaweyn oo qaangaarka loogu talagalay maadaama intii aan yaraa aan dugsi sare in suurtagelin inaan wax ka barto waxaan ku biiray jowhar adult student secondary school iskuul yihaahdo oo dugsi sare oo loogu talagalay dadka waaweyn oo markaasi iskuul weyn oo ku yaalla magaalada muqdisho oo dadka waaweyn wax ku bartaan ayuu markaasi hoostagayay waxa ay suurto gashay marka waxbarashadii dugsiga sare inaan halkaasi markaasi aan ku dhammaystiro oo shahaada dugsi sare aan ka qaato sidoo kale luqadii ingiriiska oo xoogaa qabyaqabya iga ahayd oo garaamarka in la dhammaystiro u baahneedna waxaan ka dhammaystiray macalin brefet kulahaa oo laakiin hadda master degree ka diyaarinayo jaamacad ku taalla ethiopia addis ababa barnaamijkan programka la yidhahdo epidemiology oo macalin lagu magacaabo macalin sharma arki burhaan taste ayaa wuxuu ii dhammaystiray luqadii ingiriiska khayr allah siiyey waxyaaba badanna markaasi oon u baahnaa oo dhanka waxbarashadana waxaa iga caawiyey macalin sharma arki burhaan taste in badanna waan ugu mahadcelinayaa macalinkayga siduu markaasi u garab qabtay mana ahan macalin markaasi aan iloobi karo kadib raaga markii dugsiga sare shahaadada aan ka qaatay kadib waxaan ku biiray jaamacadda jubka university campuskeeda magaalada jowhar ee gobolka shabeellaha dhexe jaamacaddan waxaan ku biiray kuliyadda health sciences waxaana bartay program oo nursing aan bartay nursing ama cilmiga kalkaalisnimada dhinaca caafimaadka haddana waa dhammeeyey oo waa jaamacadda waa ka qalin jibiyey inkastoo oo shahaadadii baashka weli aana la siinin haddana semesterkii ugu dambeeyey 1 sano kadib ayaa markaasi jaamacadda aan ka baxay waan gartay waa nolol wareeg badan soo martay hadda maxaa qabataa
رأي هذا إن أنا كو جمعيالا الهدرة مقالات إن شقق مجرتو مقالات جوهر قبل كشبلة ده شقذو ويسكير تاي ويجران ضد يرو فرق كتير الس أو بركاتي شقق هستو مقالات كشقق هستا أما هي هذا أما شركة ده كوي على مقالات ضدو شقق ويجران لكن هذي لا في ريدك شقق ريدك أي شقين وحابان ريدك شقق العان تابان مقالات شقق مجرتو أي جودهار ودك سومالي يبا مر سنة ولي بقى إن أرضي فربطنا يا كقلي جبلية جامعة هذا هي دكسيه الصارة حضرنا ملك الشقيار ميستان أنو حكم هذا إن تدك مركز سي إن شغل عن تكويسو إن مجال هذا إن راجع مركز عن جامعة دك قلي جبلية إن وحالس كده إن إنا شقر راسدو شقر دي مجال ذكر رادينه ويسور تكرويسي إن إنا نركو مكاسي wax ee fuday kara inaan shaqo markaas aan helo ama meel aan shaqo xataa aan ka dalbo karo ma u jeedin oo magaaladu een qalaw bilood ka hor een hareeraha ee wadada laamiga ee dhexmarta xaafada ee aan tii wadag nooc loo yaqaan wadada way een waxaan rabaa inaan wax ka weydiyo een kuliyadan maadaab een dooqaaga ahayd oo aad dalbatay mise een dad kala ku raacday inaan neerso banaad ragen markii hore waxaan doortay BA ayaan doortay marka kulliyadaas markii aan fikiray in waxay noqotay in kulliyad markaas aad iyo aad markaas u dhib badan oo sida badan in shaqo lagu helo in adag tahay aan iska dhaadhiciyo hadii aan kulliyada BA la diyaar markaas wax ka barto maxay ila xafiisada sida badan maamulka hadii aad baratid xafiisada sida badal aqoon ma isku fadhiisiyo maalmaha dambe xogaa Soomaaliya musumaasuq ayaa ku badan iyo ninjacleysiga marka xafiisada sida badan iyo hay'adaha waxa isku geeyaan qaabkaasi qabiil qabiila marka waxaan istahay inaysan suurtagal in noqon kareynin maadaama aqoon la isku qiimeynaynin inaan biida si wato xogaa waxa ay la xumaatay marka waxaan doortay inaan caafimaadka barto oo bulshada markaas inaan wax taro qofkii markaas dhibaateysan oo xanuunsan inaan markaas aan daawey karo oo qof bulshada wax u taro inaan noqdo oo anigoo markaa dadka aan kala saareynin qof walba dhaawac ama soo gaaro ama qof walba in la duro u baahan ee qof walba hadii oo boog ku taalo in laga dhayo u baahan inaan dhayi karo oo qof bulshada wax u taro inaan noqdo oo dadka bulshada badbaadiya inta bulshada macnaha dhibaatada ka qayb qaadan laha inaan noqdo badbaadiye bulsho saas ayaan ku doortay kulliyadda caafimaadka wayahay maxaa ka hor istaaga islaada hamigii aad lahayd inaad bulshadaadu wax u qabatid raga een wali ma quusanin waa rajaynayaa inaan markaas aan bulshada wax u qabto mar waliba na hamigii wanaagsan uu taagan yahay naxariista ilaahayna een lagama quusto mar waliba waxaan rajaynayaa inaan markaas aan hamiga aan leeyahay inaan ka guulgaari doono marka haday een ganacsigi oo wadada hareeraha markaas aan ka sameeyayna hadda wadada hareeraha ma joogo oo ganacsi siyaasi ah hakad ayaa ku yimid maadaama oo mar howlgal yar oo jiray waxa la yidhi laamiga hareeraha lagu ma ganacsan karo inkastoo hadda dadkii intooda badan ay wadada laamiga ay ku soo laabteen oo hadda sidoodii ay ugu ganacsanayaan aniga xaafadan ku laabtay raagi kadib dukaan yar amkaasi ama goob ganacsi oo yar xaafada ka sameeyay alaabtii aan laamiga hareeraha aan ku gadaayay waxaan geeyay xaafada waxyaabo kalena waa ku daray marka hadda haaskayga een khair la siiyay Luul Maxamed Warsame ayaa hadda een sandaqad yar ayda iibisa anigana een magaalada xogaa aan iska baashaalaa mar waliba waxaan ku dadaalayaa wan sidii hamiga aan leeyahay anigu guul gaari lahaa waxaan rabaa inaan wax ka weydiyo ka waran in social media istan waa tahay marka dadkan waa een hadan qaldanin adoo dadkii hala caawiyay dhahan waa arkay hawsha sidee u socotaa waa maasantahay raagi aniga facebookiga waxay igu qoran magaca samafale axmed shii maxamed marka maadaama nolosha dhibkeeda aan si weyn markaasi aan u garanayo oo marxalad kale gidisan oo qaarkoodba hadda halkaad aan ku sheegi karin waxyaaba aan soo maray dadka dhibaataysan waa dareemi kara dhibka ay ku jiraan marka waxaan aan go'aansaday dadka masaakiinta oo markaasi meelaha qaarkood ka dawarsada ama ka tuugsada oo dadka wax weydiisto oo sida badan bulshadu aysan la fariisanin inaan la fariisto oo aan codkooda markaasi muuqaal gaagaaban inaan ka duubo
ayagoo lambaradooda markaasi ay warqad ay ku qoran tahay oo loo soo daabacay si markaasi dadka macnaha facebook ay ku xiran iyo macnaha bejajka aan ku sheergareeyo waxyaaba aan soo dhigo dadka muxsiniinta oo waxaysta inay markaasi soo caawiyaan. Marka waxaan u istaagay anoo weli barnaamijkaas aan si weyn markaasi aan weli aan usii dhexgelino qalabkii markaasi barnaamijkaas lagu gudbin lahaa oo samafalka looga shaqeyn lahaana weli markaasi ma haysto, laakiin waan rajeynayaa qalabkaas inaan heli doono. Marka waxaan u istaagay inaan masaakiinta codkooda meel dheer uusan gaari karin, inaan dhinaca facebook iyo meelihi ii suurtageli karta inaan markaasi ku baahiyo si ayagana ay caawin ay u helaan. Dadka aad baahisay jawaab nooca ayay heleen, maxaase kugu soo noqdaa? Rag waa maadsantahay inta badan markaasi aan muuqaaladooda baahiyey dad markaasi ku qaday ma jiraan oo barta facebook aan dhigay. Qof weliba dadku way kala nasiib badan yihiin oo sida wax loo helayo isku midka ma aha, laakiin kulligoodba inta aan facebook ka dhigay dad aysan dhaqaale aysan taleefankooda ugu soo dhicin ma jiro. Runtii howsha aad haysid waa howl wanaagsan, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad hore usii waddo dadka aad caawiso. Iyada nafteeda maxaa kugu dhaliyay? Raga barnaamijkaas waxaa igu dhalisay inuu yahay markaas inuu barnaamij wanaagsan uu yahay, in dadka dhibaataysanna in la caawiyo inay muhiim tahay diinteena noo sheegaysa. Marka maadaama qalbigayga naxariis ku jirto, naxariista qalbiga ku jirto inaan dadka markaasi aan ugu faa'iideeyo, sidaas ayaa igu dhalisay. Anigana waxaan aaminsanahay inaan markaasi aan ajir ka heli doono haddii aan talaab wanaagsan aan qaado, haddaa mid xun aan qaado inaan markaasi dembiliga qorayo waan ogahay. Dhankaas haddaan ka soo noqono, waxaad ka mid ahayd dadka masaajidada ku dhadhow. Runtii waxaan lagu waxantaa nin dadka yacni ku mucaarado kale, nin yacni qaab adag ugu falceliyo masaajidada iyo buuqa dhali, ma aaminsan tahay inaad tahay? Waa baasantaha raagi, waa jiraan dad aaminsan in aan markaasi si adag markii aan wax jeedinayo inaan markaasi aan u hadlo, laakiin aniga ahaan ma aaminsani inaan qaldanahay. Soomaaliduna ma jecla raaga in runta markaasi laga hadlo. Anigu waxaan jeclahay inaan runta laga hadlaan jeclahay. Waxaan jeclahay in sinaanta iyo cadaaladda markaasi bulshada lagu dhiirigeliyo. Qof markaasi ka sarreeyana ma jirto, ilaa waxaa lagu kala sarreeyaa allakacabsiga. Marka waxaan jeclahay qof waliba oo tabar yarna inaa kor loo soo qaado oo la kaalmeeyo, qofti gar daranna in dulmiga bulshadu ku haayo in markaasi laga qabto. Laakiin soomaaliinta badan xaqa iskuma taageertee, dulmiga isku taageeraan. Qof waliba wuxuu jecel yahay inta uu runta uu sheegi lahaa inuu wax soo malmaldaho xoogaa oo meelo xoogaa hoose inuu qofka ugu soo maro. Anlaki waxaan jeclahay runta markaasi inaan dadka macnaha wejiga aan ka saaro oo ayadoo cad inaan markaasi aan u sheego. Dadka qaar waxay kuleeyihin qofkan qof weyn waayo, sidaan loolama hadli karo. Haddii qofku uu weyn yahay, haddii uu qaldan yahay, waxaanba qaldankiisa inaan loo sheego. Haddii uu saxan yahayna inaan markaasi wanaaggiisa lagu taageero loo baahan yahay. Haddii qofku saxan yahay inaan wanaaggiisa lagu taageero oo xaqa ku taagan yahay. Laakiin baadin qof ma lagu taageero. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof oo makhluuqi macnaha ilaahay khaaliqa wax lagula caasinayo raagi ma lagu taageerayo. Anina markaa waxaa jeedinayo anigu waa iska warqabaa oo xoogaa soomaaligaygu waa adag yahay, laakiin inta badan wax igu soo noqonaya oo halis ah oo ama diinta aan meel looga helaynin sida badan aniga masaajidada markaasi kama jeediyo. Way jiraan qof aan mucaarad lahayn ma jiro, dad macnaha ay mucaaradsan oo magaca culimo ila watana way jiraan, in badan oo ay taageersanna way jiraan. Laakiin mucaaradkaaga lama fiiriyo, haddaa fiirisid horo muu soconaysid. Mucaaradkuna ha inoo joogo, kuwa ay taageersan ha ii joogaane kulli waa dadkaygii Soomaaliyeed, waana muslimiin oo hadda aniga mucaaradkayga gaalo uma aqaano, kuwa ay taageersanna muslimiin uma aqaane, kulliba waa wada muslimiin. Markawaayahay waxaan rabaa inaan su-aal aan kaa weydiiyo haddaan hoos ugu dadago. Yacnii adiga dariiqaad kasoo wax baratay, shiiqaada laga yaabay inaad dariiqo uu ahaa, adna aad dariiqooyinkaas ka hor timid, maxaa ka jira? Cilmigaasna xaguu ka keenaa leeyahay Sheekh Axmed? Waa baasantahay raagi. Qofkii shiiqaaga macnaha haddii uu xaq ku baray, waxaan rabaa xaqa markaasi inaa shiiqaaga lagu taageero. Laakiin hore kugu sheego,
alaa khaliqa wax lagu caasinaayo qof lagu taageerayo markaas ma jirto hadda sheekiga oo hadda xumaan faray oo ogaa raagi ama is khilaafsanahay oo hadda halkaan kaga sheegi karo ma jirto inta waxay bartay waxa aaminsanahay inay wanaag markaas ay soo bareen waxaan rabaa inaan ogaano anay dhageystayaasheedaba kama hadlaya sheekh iyo shaqsi aad isku dhagantihiin waxaan ka hadlayaa mabda' ahaan waxaad ka soo waxbaratay dariiqooyinkan ama sufiid la isku yiraahdo adna hadda si aadad ugu soo jeedaa oo kale taasaan ka hadlaa waa ku fahmay raagi diinta islaamka waa hal diin waaye dhowr diimood ma aha wax waliba oo saxana kitaabka ku yaalla raagi wax aan sax ahaynna cid laga aqbalaya ma jirto aniga laga aqbali maayo cid kaleto laga aqbalayana ma jirto annagu waxaa iskugu soo noqonaynaa ilaahay wuxuu dhahay yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha waadiicu rasuula wa uli lamri minkum fa in tanaazactum fii shayin farudduuhu ila allahi waarasuul dadkii ilaahay rasuul rumeeyo ilaahay adeeca rasuulkiisana adeeca dadka ulil amriga oo madaxda idiin ah ee waddanka ka taliya ee idinka idin kamid ah ayagana muminiin ee waa mugta haddii ay yihiin dad diinta ka leexday ayaga ma ku jiro mala adeeca laakiin dadka ulil amriga haddii diinta ku toosan yihiin ayagana in la adeeca waajibe fa in tanaazactum fii shayin farudduuhu ila allahi waarasuul dhahay ilaahay subxana wa tacala haddii aad shay isku qabataan ilaahay rasuulkiisu celiya kitaabku alla sunnat rasuulka loo celina wixii kitaabku alla sunnat rasuulka ku yaallo oo ku qoranna oo wixii amarna waa qaadanaynaa wixii lanaga reebana waa ka reebtoomaynaa anigana wax kitaabka ilaahay sunnat rasuulka ka baxsan haddii aan la imaadane waa laygu khilaafaa haddii kitaabka waxa aan sheegay ay ku qoran yihiinna kitaab mid weyn u yaallaan mugta culammadana way joogaan haddii kitaabka ay ku yaallaan waxa aan ka hadlayo ay saxan yihiin waa laygu taageeraa taasa waajib in laygu taageero haddii kitaabka ilaahay sunnat rasuulka aan khilaafo anigana bilaadan ah waan ka fikiraa mugtaa laygu taageeri maayo mar waliba fikir ani aan wato ma difaacayay laakiin diinta ilaahay mar waliba way sarraysaa waana xaq waa og tahay adigaba dadka dhan oo muslimiintana way ogyihiin marka aniga marna bulshada ugu yeeri maayo in wax qaldan laygu raaco naftaydana beri yeeri maayo raagi naftu waa mid farid badan xumaanta wamaa ubariyu nafsii ina nafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbii wallaahi ilaaha og wixii dhici doona ilaaha og laakiin aniga ma aaminsani inaan markaasi aan iska sii joogo ama intiidaan kusii ekaado ilaa markaasi geerida iga timaadane waa sii socon doonaa waxbarashadana waa sii wadi doonaa insha allah waxyaaba badan iga maqan oo maadi iyo diiniba ah diintuna macnaha lagama dhargoe mar waliba diinta waa la bartaa maadigu naftarkiisu xoogaa maadooyin badan oo weli aan lasoo qabanaa iska buuxo wax waliba waa dhammeeyeen waa daadsi maldhihi kare marka waa sii dadaali doonaa arrimaha diintan waxaa la rabaa in markaasi lagu dadaalo qof ilaahay diinkiisa ku toosan inaan noqotaa la rabaa qofkunaase isma hanuuni kare waxaa la rabaa inuu ilaahay inuu tala saarto arrimihiisa uu dadaal weyn inuu markaasi uu muujiyo waxaa la rabaa in adigana markaasi si adi a u nabad gashid inay bulshaduna ay ka nabad galaan oo gacantaadi carabkaaga inay bulshadu markaasi ay ka nabad galaan oo adi aad noqotid mar waliba qof bulshada waxtar u leh intaad noqoneed qof bulshada qariba waxaa la rabaa inaad noqotid qof faa'iido bulshada u leh anna waxaan rajaynaya inaad noqdo qof bulshada isu keena oo midnimadeeda ka shaqeeya oo mar waliba sameeya wax bulshadiisa faa'iido u leh aada umaadsan tahay waa kaaga mahadcelinayaa runtii qaabka adiga aqbashay inaan kuga casumo barnaamijka geediga nolosha guud ahaan daawadayaal waxaan intaasi kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii geediga nolosha ee warbaahinta city oo isbuucan martii ugu ahaa axmed maxamed nuur tan iyo kulan dambe nabadgelyo